iyada oo xukuumadda Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyey wax badan ay ka bedbedilaysay, isla markaasina waxay ku soo kordhinaysay cashuuraha ganacsatada iyo dadka rayidka laga qaado, waxaana ay maanta cashuur kordhintaasi saameyn ballaaran oo dhinaca khasaaraha ay ku yeelatay ganacsatada ka shaqaysta qaadka oo inta badan ah ka cashuurta badan laga qaado, kuwaasi oo inta badan wax ka ganacsada suuqyada magaalada Buurama, waana kuwani bulshada ka ganacsata qaadka oo ka hadlaysa khasaaraha uu maanta ku sababay qaadka cashuurta maanta lagu soo kordhiyey qaadka ay ka ganacsadaan. Waxaan ka cabanaynaa maayirka magaalada Buurama oo cashuurtana lagaga qaada halkaa maaliyadda loo raaciyo markuu qaadku soo galana magaaladana laga qaado oo cashuur saddexaad lagu soo rogay, taasoo naan qaadi karan qaadka iyagana maanta uu gubay. xisaabtaas aad bay wada taaleenaa caalamka, degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland ba wax la qabnaa. Markaa kadib waxaan rabnaa walaalkay ninkaasi dadka iyo dowladdu isku horkeenaya, amaanku ma sugnaanayaan qabaa sidaa hadday taarikaan wada hadallay, waanu ka garhelay sidii ugu joogsaday. Haddana maanta soo celiyay qaadka iyagana uu gubay, hantiga iyagana gurigu yaalla iminka oo uu guban yahay, saddex afar saacadood buu haystay. Waayo waxa weeyaan u xaqal xashiish bay leedahay miisaska, waxay naga qaadaa maaragtay cashuurtii xaqal xashiishka tu kale oo horseed la yidhaah oo dee iyagun ka tirsana lacag bay naga qaadaa, maaliyadda lacag bay naga qaadaa, saddex jeer bay lacagaa naga qaadaa. Dee tan kale iminka lasoo demalaha dee la doonayana xagaliya xagay saarantahay iyo xagay ku qorshaysan tahay ma garanayn, xeerna ma gobollada kale ee Soomaaliland haddii waxa ay nala qabaan oo qodob lagu wala kordhiyo iyo Soomaaliland dee wuxuun ku ka yeeli qaadlo, laakiin haddii qodob aan gobollada kale u oolin laato isagu tallaabo keliya uu ku dhaqaaqay ay tahay, dee waxay aanan wax gobol hun qabanaya ma aha. Og lacagahan ay doonayaan dowladdu waa soo wax sharci darro ah, mana ogolin haddaan anagu qadle waxaanu bixin doonana maaha. Raggan la xidhxidheena waxay ku xidhan yihiin qalad, waxa ay doonaysa dowladdu ay soo socotaana waa wax qalada, cashuurahaygana waxaa u qaada maaliyadda wayna qaataan wuxooga. Qaadkeygii oo sii la soo cashuuray ayaa maanta ku gubtay cadceedda, waxaanu leenahay cidda ay qusayso in sida dhabto maayarka magaalada Buurama oo qaadkeygii sidaa u gubay, inamada xidhana in lanoo soo daayo imika sida degaal lagu soo daayo sharcidara lagu xidhay ayaanu doonnaa. Waxaan lahay oon dowladda u sheegayaa cashuurta jaadka waan bixinaa, dowladda hoose waan bixinaa, waa naga qaadaa kukushina, baa naga qaadaa naga cashuuraa. Cashuurtan saddexaad ee saaga lala yimiday oo waxay ku qabanayaan ha cadeeyaan iyo halka la marinaya ha cadeeyaan, annagu haddaan jaadlayaanahay ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Sidoo kale waxaan arrintani wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdh, mudane Cumar Kadiye Shardiid, waxaana uu sheegay sida ay arrintu tahay iyo sida ay wax u jiraan. Ma aha cashuurta dowladda hoose doonaysa ee ganacsatada qaadka soo dejisa ay ka doonayso, wixii sharci ah ee ay wataan ha la yimaadaan wasaaradda maaliyadda. Wixii intaa ka baxsan waa dembi. Ma hayno wax sharci oo dowlad hoose cashuur loo qaadayo. Cashuurta toos baa loogu qaadaa, waxay leeyihiin 22.5 ayaa maalin kasta loo qabtaa. Intaa wax ka badan oo ay ku leeyihiin ganacsatada qaadka soo dejisa ma jirto. Wixii kale ay dheeriyay ku sheeganayaan iyaga keenaya. Sidoo kale waxaanu isku daynay inaanu wax ka weydiino meeyarka magaalada Buurama laga cabanayo, iyadoo aan noo suurtagelin inaanu helno meeyarka laga cabanayo. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa ah mid khasaare badan ku keentay dadka rayidka ah ee ka ganacsada qaadka, halka qaar kalena xabsiga loo taxaabay. Maxamed Cabdillaahi Dabshiir, Kansan TV, magaalada Buurama.